qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha Puntland ayaa ka socota magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi, kaas oo lagu wado inuu si rasmi ah u furmo hadda bari oo ku beegan tahay 15ka bisha Maarj 2020. Shirka oo Ahmed Watashi ayaa waxaa ka soo qayb galay saamilada Puntland, wax garadka iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanka maamulkaasi. Wafood kala duwan ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Foorali iyo Cabdiweli Cali Gaas oo shirkaasi ka soo qayb galay ayaa haatan ku sugan magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaaladaasi ay soo gaaraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey iyadoo ciidamo dheeraad la dhigay wadooyinka muhiimka ah magaalada Garoowe, caasimadda gobolka Nugaal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ayaa hore u sheegay in shirkan lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladda Soomaaliya. Shirweynahani ayaa waxa uu eedeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna ku soo beegmayay iyadoo haatan khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka goboleedkaasi. Hamse Muuse Cabdi, Hamse Dalxa, Star TV.